ayada amaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo wareegay maxaabiista Soomaaliyeed oo in muddo ku jiray xabsiyada deegaanka Cafarta maxaabiistan oo sideed gaaraysa isla markaana uu ka mid yahay Cusmaan Mire ayaa todoba ka mid ah waxaa magaalada Awaash kula soo wareegay mas-uuliyiinta hay'adaha amaanka deegaanka Soomaalida halka mid kalena lagu wareejiyay gudoomiyaha tuulada Dowdo talaabadan oo ah mid ummadda Soomaaliyeed muddo sugaysay ayaa ah guur bogaadin mudan isla markaana dad badan ayaa u soo dhaweeyeen ahna arrin lagu farxo xafiiska isku dabaridka masiibooyinka iyo barnaamijka cunnada ee gobolka Cafarta ayaa shaaca ka qaaday in 30 u barakaceen fatahaadda webiga Awaash agaasimaha Abdis Yaasiin ayaa sheegay in handaadadku ay ka dhaceen 6 degmo oo ka tirsan gobolka kadib roob mahiyaana oo ka da-ay xilli roobaadkan 7 degmo oo ku tirsan webiga Awaash ayaa halis ugu jira daadadka ayuu raaciyey inkastoo maamulka Awaash Basin uu ku hortaga fatahaadaha isagoo la kaashanaya maamul goboleedyada iyo federaalka burburku wuxuu ku yimid roob aan caadi ahayn oo horey aan u dhicin sida la sheegay dhulbeereedka iyo xayawaanada biyaha ku jira ayaa sidoo waxyeelo soo gaartay 32,000 oo ka mid ah barakacyaasha 17,000 ayaan shanta tuulo oo ku taala Asayta islamarkaana ay dowladda gargaar siinaysay in ka badan 1,100 qof oo isla xaafadahaasi qiyaastii 1,216 qof ayaa ku nool xaafadaha Kolodura iyo Goleale ayaa waxaa sidoo kale ku hareereysan biyaha ilaa iyo xaddi sababo la xiriira daadadka webiga Awaash sida laga soo xigtay agaasimuhu ilaa 60 qof ayaa waxyeelo ka soo gaari karta daadadka halka 44,000 ayay ku barakacaan deegaanada Awaash ee gobolka isla wararka fatahaadda ee dhammaanta ka dhacay roob mahiigaana kuwaasi oo dibba keenay daadad iyo biyo badan oo jidadka qulqulaya taasoo caqabad ku noqotay isu socodka gaadiidka iyo dadka waxaana lagu baaqayaa dhammaan shacabka inay taxadar muujiyaan xilliga roobka uu da-ayo dowladda dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah u bilowday muddo bil oo la tijaabo caabuqa COVID-19 kulan maanta Jimcaha ay yeesheen ra-iisul wasaare gobollada iyo daneeyayaasha ka furitaanka iyo xabaha ayaa ah mid lagu baarayo 200 kun oo qof oo qaba cudurka 2 toddobaad ee soo socda isla markaana lahayo sahamin albaab ilaa albaab oo la gaarsiin doono 17 milyan oo muwaadiniina sida la xusay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sabtidii lasoo dhaafay sheegay in ololaha mudada bisha uu gacan ka geysan doono go'aaminta tallaabooyinka xiga ee laga qaadayo ama loogu talagalay caqabadaha sanadka cusub ee COVID-19 wuxuu intaa raaciyay in tijaabinta la kordhiyey ay fure u tahay ogaanshaha isbeddelka COVID-19 ee waddanka si loo gaaro awood wax ku ool ah oo laga gaaro dhinacyada kala duwan tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ee COVID-19 ee Itoobiya ayaa hadda 20,900 iyadoo ay jiraan 365 dhimasho ah iyo in ka badan 9,000 oo kasoo qabtay cudurkaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Khamiistii galinkii dambe booqday dowladda caasimadda Lubnaan oo ay talaabadii ka dhaceen qaraxyo kiimika oo burburiyay inta badan magaaladaasi ciidamada Lubnaan ayaa xiray 16 sargaal oo ka mid ahaa maamulka degmada Beirut waxaana magaaladaasi ka bilowday mudaaharaadyo laga soo horjeedo musuqmaasuqa dowladdaasi shacabka Lubnaan ayaa soo dhaweeyay imaanshaha madaxweynaha Faransiiska iyagoo ka rajaynayay dowladda Lubnaan oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq shacabka Lubnaan ayaa codsanaya in khubaro caalami ah baaraan qaabka shilka u dhacay Macron oo booqday xaafadaha burburka xoogan ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay degmada magaaladaasi ayaa sheegay in waddankiisa uu garan ballanqaaday kaalmo iyo mucaawinooyin kala duwan waxdisha uu soo diray Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha boqortooyo la sheegay inay isku dhaceen inay galaan waddanka Kanada si ay u dilaan sargaal sare oo horey uga tirsan jiray sirdoonka sacuudiga oo lagu magacaabo Saad al Jabari dacwada ayuu Saad al Jabari u gudbiyay maxkamadda dalka Mareykanka kiiskan oo ku faahfaahiyay qorshaha lagu dili lahaa iyo abaabulka Maxamed bin Salmaan maxkamadaha federaalka Mareykanka ayaa ogolaan la keeno kiisaska la xiriira dalalka shisheeye Saad al-Jabari oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo sirdoonka sacuudiga ayaa hadda baxsad ku jooga dalka Kanada wuxuuna sheegay in sacuudiga uu kooxdan waxdisha uu ku soo abaabulay dalka Mareykanka gudihiisa isla markaana kooxdan waxdisha lagu celiyay xuduudda dalka Kanada kooxdan oo lagu magacaabo guutada
شبال ايا اسكو دايي ان اي دلان ساغل جبال سدح يتوى معمود كدب مركو لعاي دلكي سحوفيا جمال كشوغي او اي سنة نوكال اي سردون كسحوليا او بلير مغانا اسطنبول تركيا لبدا اكتوبر لبدا كوني سدير يتوانكي كو عدنا اسكو دايي ان اي كندا قدها او غلان ايا واحا دينو عريا ايضا مدى لالد حدودها كندا او كشكي هردن او اي كجرين كوا خدون كوا ترسيدا خالدك قوبها الدنبية كبعان هي سراكيل سردونك سعودية دولة سعودية عيالة شايين بشي مار صار دبطي وحبسي كوها يسوى عهوطة وانا ليسادة يقار كلاو وكمي دا قرابي ليس كون والدرك سعودية فالكان وقيبك على ديسك محمد بن سلمان صار ينكر المعارف كبيري كيسك دعوة دي حد هوريا المحكمة دا مريكا عيا وحا سيدو كرالو حسي مغعيالة دادك معارضك ايو بشي سعودية ايقول ما اكونو ايقول جرادتك ودرك كحكمة محمد بن سلمان